جت الواد بالوالي dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay subaxii hore ee saaka ka fulisay howlgal wada banayna gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaan wadada wadnaha oo magaalada Hargeysa iyadoo oo ku bartilmaameedsanaysay ganacsatada yaryar ee waratada ee laamida hareeraha ku ganacsada waxaana halkaas ciidamada minishiibyada ee dawladda hoose ku burburiyeen ganacsato yaryar alaabtoodii iyo sidoo kale hoteelo waaweyn oo kuwa cuntada oo ku jiray wadada dadweynaha iyagu lahaa ganacsigaasi yaryar ayaa waxay sheegeen in aan lagu wargelin hawlgal ay sameynayaan dawladda hoose waxaanay sheegeen in sidoo kale ay khatar ka dhalan gaadhay isla markaasina u meheradaha qaar dhex yaalay gaaska cuntada lagu karsado oo ku qarxi gaadhay dadweynaha iyagu ka ganacsada hareeraha wadooyinka gudaha Hargeysa oo arintaasi ka hadlay waxay yiraahdeen waxaanu marka waxa weeyaan meelkan dawladda hoose yeen digniina siyaan baa oo meherada soo galaan hal isteed yahay in meelaha ay ma ka maqleen suuqa inay digniin iyo wax jiraan laakiin de ismaanna lahayd de waxa kala dhacay yaanu ma garanayna kala dirista la kala direen ee kula dhaceen magaaladii in aqal xubo ka tahay de laakiin ma ku ka tii gaas baa ku rafiqnay oo ku soo kan laheen annaga iyo meheradii nala midka ah oo dhan waa sam marka waxa weeyaan meheradahan oo kale marka horeba iyaga dhisay oo digniintii oo meesha dhigay marka la dhisay meherad kasta iyaga warqad soo siiyay bacdayn meheradii diidan inay dul isku qoraan baa muhiimsan markaan waxaan caqli ma ahayn saan wadiga arkay la buuqaala galay alaab baa gashay waxbaa ku jira markaan iyo utee balay meesha waa la furayaa marka muhiim ma aha dhistan oo kale inay dawladdu sameyso khasaaraha shacabka marka waxa weeyaan dad dalkii ku dhashaa baanay waxa jira dad masaakiin oo xaggana imanka imanka fikirey la yaado way baabiyeen sidoo kale annaga xagga laga xiga markaa meheradaha baarkinada waaweyn sida gaar ahaan wixii gaas baa ku rakibnay balka waran magaalada imankaas mas-uuliyadda ma qaadi karna shan midoo gaasaa ku jirtay ilaah un baa ka badbaadiyey ilaahay bay naalaashanay isku rakibnay hadday gubato ma howlgal baanu ku jirnay baa qormaysay waxaanu sidoo kale la kulannay cagafta weyn ee dawladda hoose oo ku jirta goob ka mid a wadada hareeraheeda ee magaalada Hargeysa isla markaasina xubin halkaasi ka shaqaynayay oo sheegtay inuu ka tirsan yahay waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ayaa waxa uu noo sheegay in ay muddo bil ah ku wargelinayeen ganacsatada yaryar ee laamida hareeraheeda ku ganacsada in ay ka banneeyaan isla markaasina ay goobtaasi isaga guuraan isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxaa xusid waxaa saaka shantii subaxnimo howlgal ku sameynay degmada lixlaata ku joog taasoo aan ku bilownay saldhiga dhexe ula soo socnay xagga sare kaasoo ujeedadiisu tahay sidii wadooyinka loo samayn lahaa loona bannayn lahaa waxyaabaha miisaska iyo kuraasta iyo bilac waxaanay meesha dhigan looga hagaajin lahaa laguna badnaynayo degmadii lixlaata ku jirta maanta lixlaata ku jirta oo leh waxa weeyaan waa oo la soconaya waan istaagay wadooyinka oo dhan oo lagu furay wado kasta xidhan oo la furaya waxaana bilaabay saaka shanti soo xidhma ilaa imikana uu socda saad oo muuqataa waxaa jirta ganacsiya yaroo hadda baabiiseen dadka hantibaa ugu jirtay waxay sheegeen inaad idinku markii hore siiseen deganaashiya ay halkaasi ku samaysteen haddana aydan digniin idinkuma siiseen horta cida ma jirto ganacsatada yar inaad degay ilaa xalay ilaa bariish ilaa shalay ilaa daraad bilku muddo bilaba waa loo sheegay way ka qaatay waxaa ku hadhwaa way xasiiska waxaanan qaadanaa waxa uga sheegaya dadweynaha iyadoon wax alaaliyo waxna loo sheegay aanay jirin ayaa waxa iyagii la baabiyey 3500 oo doolar baa saaka laga baabiyey wax alaaliyo wax lay sheegana ma jirto ogeysiisna lama siin waana lagu bilaabun kabsafeynku maray iyana xaq bay leeyihiin dowladduna xaq bay leeyihiin
dadك سلفينكم مرينا حق بينهم وين مركب هربا الشرع إلى سومران لكن مواطنك مرة تدلك يسحق سنة حق بينه كشخ قسطه وحق يسجل لفت جيسو ولا خدمة كراين وخلت كأهله وجيسيس كهرب عصبته أنت ما ماشي كجش تد دولة أنا حق وحلا أقوله يا إنا تدك بوسيشن كي وبدل لها هاي دياريسو تدك هيدا كم مسؤولة ودولة هوس الله طرته فات كله قصب حق إلكشن كله وكله وبعد كله استعنا إنا ودادكم هجان وبرشة وسميان إيه بكت ما هو البكر يوم يالب على بعسلا بس لكن ودادك دادك دلك أودش دلك هدي دادك سما هو البكر يوم إيش على قطع اليوم أما ما أدري وإن دادكم دلكم وحويان تولد ولاد هاي بسم الله شن يقول بنيبي تولد ولاد هاي وإن تلاو بنا يسوق لاقة سميو ده ترى لا يراه ده قال ولبسوق عن مجال ذكر فوقين هدي لا يراه ده هلايات تجا أما لا يراه بورت كلا تجعله تجا ده ترانسبورتيشن ما هي وإن لسيا meelahan boosishanada dawladda ulada ay dhexdeeda looga sameeyaa bacable deetana si ay muwaadiniintu u galaan ugu iibsadaan laakiin qofkii waxa weeyo dalkii uu dhashay wuxuu rabaa inuu xoogsado hadana meel uu ku xoogsado way imaamul basarfeen ka iga naftigood waxa weeyo muwaadinimadiiba ciifayso dadkiiba qiimihii muwaadinimadu lahayd ayaa dhimanaysa dadkana waxa la yeeyaan qulubta laga deelin qorshaha loo sameeyay deedinka ka masuula madaxweynaha heer madaxweynaha dadkan ha loo fadhiisto dhulna ha loo diyaariyo ku haboon oo suuqana aan ka fogeyn si ay ugu ganacsadaan oo nolol maalmoodkooda ugu la soo baxaan laakiin maan walba la jiro maan walba la jiro waxa weyn ma noqonaysaa muwaadinimo waxaan ka codsanaynaa heer madaxweyne ilaa heer degmo heer maayir waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada dhamaan cid kasta ay qosaysa danayaasha arrimaha bulshada waxaan ka codsanaynaa dadkan muwaadiniinta heer Soomaaliland ee ku tabaaleysan magaalada gudaheeda ama kooliyan ha ku ganacsadeen ama meel kale ha ku ganacsadeen in loo diyaariyo positionka ay ku ganacsan lahaayeen si ay dhibaatada ganacsatadani ayaa waxa ku jiray ganacsato ajaanib oo iyagu ku haystay wadada agteeda hotel nooc laga cuntay isla markaasina laga burburiyay meheradoodii dalka deen fasman bay gashanayaan meel gelin iminka cafeteria iyo hotel kaliyeen inay meegna kaliyeen ma maana waa bilow waxa laga yaabaa inay soo aaminaan wax ka weyn keenan laakiin maanta hadii la duniyo midna xataa waxyaalaha la yaabo wax ka mid ah hadaani loo daayo hadii qofkii muwaadinka ahaa wixii si loo daayo qofkii ajaanib ahaa la duniyo taas dii cadaalad darro weyn waxaana ma aha weyn ilaalisaa dadka ku hoosno dawladnimadu weyn isee fureysaa dadka layrarkii iska baxay ma aha dadna iman ma fas man dadku wax hadda dadka ajaanib ee ma dadku cunay iyagoo fadhiya I'm going to go to the house.